munaasabada lagu maamusay 34 sano guuradii ka soo wareegtay 22 September 1918 oo ah maalinta xuska nabadda adduunka ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha AMISOM maamulka gobolka Baay iyo midka degmada Baydhab, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumayay qiimaha ay leedahay nabadda. Ugu horeyn ayaa munaasabada xuska maalinta nabadda adduunka ee 22 September waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddi loogu magacdaray Peace Committee oo ka howlgala magaalada Baydhab, Xuseen Axmed Mursal, isagoona ka sheekeeyay qiimaha ay leedahay nabadda. Una attività di grande ansomare in tutta la mano, non ci devi parlare, e specialmente per loro non una cosa di grande, e va a te pure il tempo. Qodobada ay jeedeen kadib marti sharafti ka soo qabgashay xuska 22 September oo ah maalinta nabadda adduunka ayaa gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, isagoona ku dheeraaday kala duwanaanshaha nabadda iyo nabad la'aanta, sidoo kalena shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda. Nin walba oo ka mid ah golaha wasiirada waxaa xil ka saaran yahay inuu ka shaqeeyo nabadda. Shacabka waxaa laga codsaday inay ka shaqeeyaan nabadda, odayaasha dhaqanka, haweenka. Inteenaasba maanta hawsha noo bannaan oo ka dowlad ahaan aan rabno inaan ku faahmo waxay tahay 1 nabadda, 2 nabadda, 3 nabadda. Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.